wafdigan oo isugu jiray odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta gobolka mudug ee muddooyinkan dambe laga sugeeyay magaalada dhuusamareeb ayaa gariinkii dambe ee maanta waxaa magaalada dhuusamareeb duleedkeeda ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah bulshada magaalada dhuusamareeb iyo waxgaradka ka qaybgalaya soo xulista xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug waxgaradkan oo uu hoggaaminayay suldaan cabdinaasir jaamacseed ayaa waxa ay magaalada dhuusamareeb u yimaadeen ka qaybgalka soo xulista xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo hawshooda maanta laga daahfuray magaalada dhuusamareeb qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kaga hortagay bannaanka magaalada ayaa waxa ay ku soo dhaweeyeen magaalada iyagoo oo sheegay in baahi weyn loo qabay imaatinkooda oo ay qayb ka yihiin waxgaradka la sugayay in ay ka qaybgalaan furitaanka halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaankii suldaamada suldaan cabdicasiis jaamacseed sooma cabdinaasir jaamacseed haddaa qaldabo iga raalli ahaada iyo cabdikariin iyo samanoodadii looga yimid gaalkacyo waxaan leeyahay marka suldaan degaankii dhuusamareebo aan dhibaato lahayno abaartii ka dhammaato xareeddu ay dhex jibto caana dheeya la maalo cawayskii lagu dheelo dhallinyari iyo waayeel dhadig iyo laboodba dhammaantood ku sugaayay dhabna kuu jecel maanta ku soo dhowow suldaanow waxaan leenahay suldaanna soo dhowaada nabadoonna soo dhowaada magaaladan leedinkama xigo waa magaaladiinnii si guudna dhaqanka galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay dedejiyaan xulista xildhibaanada galmudug waxaa dib u dhac weyn kaga soo gaaray xagga maalgashiga xagga mashaariicda xagga muxuu ahaaye hantidii adduunka ay ku lahayd dib baa loogu laabanaysaa sannadkan haddaan diseembar gudaheeda la dhisin dowladdii galmudug waxaan codsanaynaa in la dedejiyo hawshaas galmudug dhisa galmudug israacdaan rabnaa galmudug aan labalabaysnayn baan rabnaa gucdur baan ku jirnaayo soomaaliya oo ah galmudug ka saara gucdurka ragow ina rag inda isceshataan ka saara gucdurka nagu jiro suldaan cabdinaasir jaamacseed suldaan cabdikariin maxamuud degal iyo nabadoon jaamac maxamed xalane ayaa waxa ay goobta ka sheegeen in ay u yimaadeen ka qaybgalka howlaha doorashooyinka iyo in ay door muhiima ka qaataan xallinta muranka ka dhex jira dowladda federaalka soomaaliya iyo ahlu sunna waljamaaca si loo dhiso maamul loo midaysan yahay waana dhisanaynaa gobolka iyaga iyo galmudugba waxaan u nimid ayada inaan dhisno wax naga xumaanaya ma jiraan waxaan farayaa annagoo dhan isfaraynaa inaan maaragtay aan gobolkayaga dhisanno maamulkayaga dhisanno wax naga maqan ma jiraan soomaaliya oo dhan baan nahay galmudug waa soomaaliya oo dhan runtii waa mahadsantihiin waa boqolkiiba boqol galmudug waxaan leenahay ha noolaato ha israacdo ha isdhisanto aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaan noo soo dhaweyseen waanan kaga mahadnaqaynaa sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaogu mahad celiyo guud ahaan shacbiyadda caasimadda dhuusamareeb sidoo kale dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo prime ministerka ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha oo juhdi badan geliyey sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culummada waxaan leeyahay galmudug ha israacdo ha midowda waa midowda ha dhisanto haddii ilaahay idankeeda leeyahay dhammaan ha isku dhowaadeen baan leeyahay dadka jooga oo ay ka dhaxayso waxaan leeyahay oo kale ku darhayaa annagu nimaadinka aan nimid waxaan jecellahay inaan dadka iyo dalka iyo deegaanka iyo diinta intaba wax ku siyaadinno ama caqli ha ahaato ama cod ha ahaato ama fakar ha ahaato ama dhismo ha ahaato saxiixayaasha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka galmudug kuwaasi oo guddiga doorashooyinka uu sugayey waxaana maanta si hordhac ah loo daahfuray howlaha doorashooyinka iyada oo la xareeyey in ku dhow soddon xubnood cabdullaahi warsamo rooble somaali news t v dhuusamareeb